muddooyinkan dambe jabuuti waxaa hareeray qalalaase iyo banaanbaxyo ka dhashay muuqaal uu iska soo duubay askari ka tirsanaa ciidanka cirka jabuuti oo iska soo duubay muuqaal isaga oo xanuunsanaya kuna jira mid ka mid ah masquul ku taala xarun isaga lagu hayay waxaana dibadbaxayaashu ay codsanayeen in ninkaasi xurriyadiisa dib loo siiyo magdhowna laga dhiibo halka dowladda jabuutina ay sheegtay in uu dembi qaran galay ninkaasi haddaba golaha abwaanada soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda iyo dowladda jabuuti inay ka waantoodaan arrimahaasi islamarkaasina ay xal waara raadiyaan si ayan u galin dagaal sokeeye waa kuwan qaar ka mid a golaha abwaanada oo ka hadlaya iska jira wixii jiri jira jooga weligooda heer jabuuti waa jecelnahay jaaha nabadeed iyo jiljileec u muujiya dadkan ayaan la kala jiidan jaliilkay wuxuu ku qoraal u jarmaadah qaran dumay qalfooftiis intaa hooska doodnaa qayrkeenna dhaafee qalad laguma saxo qalad dadkana kii qab weyniyo uma qabaha quursada isma qaadi kara marka qaran dumay soddon sanaan hoos taagnay waana soo aragnay dhibaatadiisa walaalaheenna allaahuma la jiraan aan leenahay ilaahay uma kaso haddii alla ku roon yahay raallina ka noqon mayno walaalayaal annaga cudur baa nagu dhacay cudurkii nagu dhacana waxaad isku daydeen inaad daaweysaan idinkoo daawadi ku maqan idinka dhexdiina ayay ka dilaaceen cudurkii annaga nahay oo labada dhinacba cudurka yuu ku wada dhicin waad noo caafimaad qabtaane caafimaadkiina noo ahaada hudhudkiiyo ayaamahan siduu haadku werinaayo dadka reer jabuutow hog baad ku haanta teesheene hadqar weeye meeshaad baryahan ku hinqanaysaane hardan iyo hanjuub iyo hadduu heef wax qabanaayo ama hagar walaal iyo nacayb horumar keenaayo ama hagar walaal iyo nacayb horumar keenayso annagaa ka soo hoyn lahayn halaseheenni idinkuna halbowlaa tihiin aan ku hiranaaye amaalkan idin hayna baan cidi hilmaamayne isma huri iyo ehel baynu nahay had iyo goor noole isirkana hal baan wada galnaa haybta guudnimo ee hilba noogu kiin yaal ayaan la hingelaynaaye heshiiskiinna waa jecelnihiya inaad hagaagtaan qalalaase iyo dhibaato waxba sooma kordhiyaan dagaal iyo taayir la gubo waxaa ka wanaagsan miiska kuwada hadalka in laysugu yimaado jiilaalka dheer iyo intaan omosta jiiraayo intaan halaqa jabadkayga galay jaanta marinaayo jawaab iyo su'aaliyaan midnaba layga soo jirin jabuutiya walaalkaan jeclaa ila sii jira sagaashan iyo kowdii shirkii cali mahdi lagu soo dooranayaan cuskannay waxaan cursannay labadii kun midkii cabdiqaasin lagu soo dooranayay waxaan cuskannay intaasoo ka dambaysa maanta ayaan fadhinnaa haddana jabuuti waxaan idinka codsanaynaa baaqeenna waxaa abwaanadu ku gudbiyeen tix tiraabna waa lagu gudbiyey waxaanse rabaa inaan nuxurka waxa uu yahay oo keliya aan idhaahdo ha ku gubannina wixii aan ku gubannay ha ku jabinina jidkaan ku jabnay ha ku kufinina meesha aan ku kufnay ha ku dhicinina godkii aan ku dhacnay ha nabaylihinina waxaad tihiin garabkeenniyo waxaad tihiin tiirka keliya aan cuskanno magaalada keliya ee soomaaliya leedahay ee nabdoon soddonkii sano ugu dambeeyey waxay ahayd magaalada jabuuti jabuuti oo ah dal yar oo dhaca qaaradda afrika ayaa xilligan wajahaya caqabado iyo banaanbaxyo la xiriira nacayb dadka qaar ay u muujinayaan madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle